inamada bilca soo galay leenahay gaawaadhida halkii ay ka qaadeen geeya odayaasha gacantooda ku celiya haddaan nahay beelweynta garaxadsiga gobolka Togdheer inta halkan aan ku joognana arintaa de waxa weeye waan ka xunnahay walaalayna waxaan weeyahay shirkeeni muddeysna waxa yar ka hareen way baacin wax sheydan ka adeegay dhaqameedka iyo uqaasha aan beesha garaxadis oo kulan warbaahineed ku qabtay aan halkan hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda dagaal ee ka soo cusboonaatay deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer waxa ugu baaqay labada beelood ee walaalaha ee wadaaga deegaanka Cali Saahid inay ka shaqeeyaan nabadgelyada geesta kale odayaashan iyo madax dhaqameedkan ayaa taageeray soo dejinta jabhadii saareed buurta gacan libaax khilaaf sameeyay oo buurta raggii ku jiray ka mid ah oo magaalada Burco qasay waanu ka xunnahay cid kula socotaana ma jirto wax kasta oo aanu kaga biyo gaaraynabana waanu samaynayna waanu qabanayna khaladkooda Cali Saahid nabad baanu ka ogolahay nabad baanu ku baaqaynaa walaalnimo iyo nabad baan ku baaqaynaa walaalahayana waxaan weeyahay shirkeeni muddeysna ee waxa yar ka hareen yay baacin wax sheydan ka adeegay intii dhibateena waa tacsiyeynayna ilaahay naxariis jamaa ka waraabiyo inta dhaawacana waxaan weeyahay dhinac walba ilaahay caafimaad ha siiyo waxaan kaga baxayaa odayaalba iga dambayn doona cid kasta waxaan ugu baaqaynaa nabad in dhinac loo wada jeesto inaan la isjalleecin wax baxay mooye wax dambaynaana inaga bixin in aynu walaalowno soomaalilan inay dabteeda guud ay u midowdo ayaa naga go'an sidii arrintii buurta gacan libaax loo soo afjaray guddidii guud ee beelweynta garaxadsiga soo afjartay inamada halkaa joogana ay ula qaateen iyaguna waa ku mahadsan yihiin waxa weeye si wanaagsan bay yeeleen talada garaxadsiga bay yeeleen waxa weeye arrintaasaan ku taageersanahay shaqada yar labaad shalay Burco ka dhacday ee inamada buurta ka soo degay waxa weeye de qoladii buurta way ka hadashay haddaan nahay beelweynta garaxadsiga gobolka Togdheer inta halkan aan ku joognana arintaa de waxa weeye waan ka xunnahay lamana qabno go'aanno waa ka go'aanka guddida guud ee garaxadsiga buurta ay shalay ku gaadhay waxaan mar labaad leeyahay walaalaha ayaan u sheegaynaa Cali Saahid arintaa ka dhacday waan ka xunnahay nabadii hore inu wadnay magihiibaynu isu diyaarinaynay muddadeenii baa joogtay halkaa wixii ka dhacay shindaa baa ka adeegay wax xun haddaan odayaasha kan ay beri baan ku nahay waxaan leeyahay walaal miiska nabadgelyada ee inoo yaala gogosheeri nabadgelyo aan ku soo fadhiisano aad iyo aad baan ugu xunnay waxaan marka hore tacsiyadeynaynaa dadkii ku dhintay ilaahay naxariisna ha siiyo jannatul firdowsa alla ha geeyo kuwa ka dhaawacmayna alla ha u boogadhayo arrintaa waanu tacsiyadeynaynaa nabadgelyo aanu ku baaqaynaa walaaltinimoaanu ka haynaa gogashii taallay ee lagu ballamay sideedii xaggayaga ka weeye dhibaatadanna si allay u dhacday dhinaciinana ka xakameeya dhinacayagana waanu ka xakamaynaynaa nabadgelyaduna waa barteedii isu imaatin bay leedahay taa halkaasaan kaga tegayaa xaajada gacan libaax ee nabadgelyada lagu soo afjaray ee garxajis ee ay hogaaminayaan salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo culimaadiinka waanu taageersannahay boqolkiiba boqol baanu taageersannay wixii ay soo gooyeen baanu ku raacnay inamada Burco soo galay odhan mayno naga mid maaha waa inamada yadii waxaanu leenahay gaawaadhida halkii ay ka qaadeen geeya odayaasha gacantooda ku celiya waa naga mid xaajo dambeyay dhicin odayaashu waa kuwiinnii ilaahay waxaanu horta ka badyeynaa arrinka aynu isugu nimi madaxdii isugu timi dhalinyaradii isugu timi odayaasha isugu yimaadeen maanta bannaanka loogu soo baxay dhacasa aanu taaganahay ilaahay waxaanu ka badyeynaa inuu qabuul noqdaa oo wixii aan la doonayo ee wanaaga ee nabad leh ee macaale ilaahay inuu bixiyo yaanu ka boyaanu ka baryaynaa waxaanu kalan u taageersanahay nabad colaadi waxay tahay waa la ogyahay waa tii waddanka burbursay waa tii baabiisay waa tii lagu caweebay waa tii miisado wixii inay gaadhay maanta beeni mayna wax inagaga cayaara nabadda nabadda waa inaynu ku dhimannaa waynaanu dhisnaa waynaanu rag iyo dumarba isugu tagnaa waa inaynu aynaan ku kaftanin ilaahay waxaanu ka baryaynaa arrinkaa shalay ka dhacay inaanu dib u dhicin ilaahay baanu ka baryaynaa walaalade waxaan u leenahay nabaddaa hore loo sheegay ee hore u qaadanay iyo gacbaha isu saaray sideedii ha u shaqeeyeen wixii socotay dhacan sideed baa ka adeegay
واحد من الحقيقة ورقد يار تسوى الله إليه وحن كل بينيا جعل لده بدي أكر حشيس كشت قيسي إن مضع أقبلي نبضة كده علي واهم بليننا إن ما بصير برأس وقلي غاس كسبي وإن مضع يدي شغال كقبرنا وحلينا يجنا وتركي راع تركي راع وقاعد كك حسيتر يقص كم قاعد يجلسين هون قلنا برضه بيل مجلس في كسبيرة ولا سهل لغدا واحد قاتل قاتا هو باغ يا نبض نبض بانو هو باغ إنا لما أنت يا نبض بانو هو باغ إنا هولي كله يجيل يشرك دم بي هوشي دم هر اللوغو تلاك علينا الكيدي ويه غير علي سعيد يا أراري هذا وحنو هو باغ إنا نبض أحمد محمد إبراهيم بقرة سي بي تي في برعو. ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكلا قوالا هين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوقو شقوريقاقا حفيزكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل سوحيدي نمبركا قابن 121